بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. وبعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله. صدق الله العظيم. إخواني في الله، waxaan isku yar baraarujinaynaa rugni oo ka mid ah min arkaan islaam. rugnigaas wuxuu noqonayaa rugniga la yiraahdo zakada. wuxuu ku jiraa arkaanta islaamka ee shanta ah, wuxuuna kaga jiraa lambarka saddexaad. markii tawxiidka iyo salaada laga soo tago lambarka saddexaad ayay zakadu gashaa. zakadu islaamka dhexdiisa waxay ku leedahay ahmiyad aad u weyn. ayada iyo salaaduna ma kala haraan. athar baa waxaa lagu wariyaa saxaabada mid ka mid inuu yiri: arbacatun waajiba wa arbacatun tatbacuha. afar way waajibtaa, afarna taabic bay u tahay, way raacaysaa. waxaa ka mid ahaa arbacada uu sheegay, wuxuu yiri salaadu way waajibtaa, zakaduna taabic bay u tahay. waxa uu daliil buu yiri: wa aqiimu salaata wa aatu zakaa. maxal shaahidkeenu kaas ah. ilaahay subhanahu wa ta'ala taqwadiisa waa waajib, raximka iyo qaraabada in laga cabsadana waa waajib, oo ayadana taabic bay u noqonaysaa. wattaqullaha alladhi tasaaluna bih wal arham. ilaahay in la ateeco waajib weeyaan, rasuulka in la ateecana waajib weeyaan ayadna, oo taabic bay u noqonaysaa. wa ateecu allaha wa ateecu rasuul. ilaahay in lagu shukriyo waa waajib. labada waalid ee ku dhashay inaad ku shukridana waajib. marka muhiimadu iyo maxal shaahidkeenu waa maxay? waa zakada, waa rugnigaas zakada ah. shay aad maaragtay ahmiyad weyn u leh islaamka dhexdiisa weeyaan. dadkana muslimiintaana aad moodo wax fara badan oo ka mid ah inay aad u dhayalsadeen, oo sidii loogu talagalay iyo wadadii loogu talagalay inaan la marinaynin, ama sidii loogu talagalay inaan loo bixinaynin. haddii la bixiyana qaabkii loo wajihi lahaa waxoogaa wax ka khaldan yahay. zakadu marka waa laba meelood ay ka baxdaa. maalka aan dhaqanana way ka baxdeen noocyaalo ka mid ah. ruuxa daatadiisana way ka baxdaa. zakaatul maal iyo zakaatul badan, labadaas zakada loo qaybiyaa. zakaatul badanka waa midda rabadaanka markuu inaga gabagaboobo inuu bixino zakaatul fidriga loo yaqaano. zakaatul maalkuna xoolahan aan dhaqano, ama mawaashiha ahaato, ama waxyaalahan thamaraadka dhulka inooga soo go'a ha ahaato, ee midhaha ah, ama lacagaha ahaato, ama tijaaradii iyo ganacsiga ha ahaato, xoolahay ku saabsan tahay iyo maalka aan dhaqanayno. zakadu xagga luuq ahaan tadhiir baa la yiraahdaa, baraka la yiraahdaa, ama ziyaada la yiraahdaa. ilaahay subhanahu wa ta'ala waa qolaha: fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. hadahirina naftiina, ilaahay baa yaqaana ahadka taqiga ah ee qabsida badan. ilaahay ka cabsanaya subhanahu wa ta'ala. xagga sharci ahaan zakada waa maal مخصوص أما زكاة واسمي أو لمال مخصوص. هنتي قارة أسرناضي مال مخصوص أنا لقى بحنايو، وجه مخصوص أنا لقى بحنايو. زكاة مركي واجب يسو شروط بالله في رياء وضد بيك واجبته. روح الزكاة أي واجب كوتاهي لقى ربيين الزكاة بحيو وين مسلمي هاي. أولا مركو أبوه الرئيس maxaa yeelay isaga hoggaansan ruuxaasa marka lagula khidaabahayaa. laakiin gaalka zaka isagu maaragtay waajib kuma aha, qaabteeda way u taallaa. laakiin marka lagulama khidaabahayo ilaa uu islaamka ka soo galahayo oo muslimnimada iyo diinta uu ka qaadanayo,
محيا لي ما دام الشيء تهي عمله أعماشنا وحيو باهن تهي نيو قال كان وحل هذا وليس أهلا للنية قال كنا دي نية أهل وما محيا لي وح عمل قبنا يا دوية هي والدينية نية أباهن تهي رسول كان صلى الله عليه وسلم حديث صحيح إمام البخاري إمام مسلم بأي صار هيان إنما الأعمال بالنيات حديث مشهور كها ورين هي صحابي جليل كها عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه روحه وإنه هذا حرية هي هذا الدنيا هي سكال قماله هذا وإنه مالك هي أو أحمل كيسان هي دي حولها بنانك تشوغا ما وحيالها بعدي دي كل تشوغا انت يدوني بهذا النادان دي سكال هذا ميات بحين هيسال مايا حيا لمالك وأمتيد ملك تام حولها روح وإنه لهي حولها سي وإنه النساب قاران وحكستب ميل بكون نساب قارا أو قدر وشرعه أو قرري باجيلو أو مركي قاران سكذا لغا ربو قيلو أو كلام ميل بكو سكا بح أرغو أو كلام ميل بكو سكا قلا لوضا أو كلام ميل بكو سكا قشا لعقتو ميل بكو سكا قشا بدايعادو ميل بكو سكا قشا حيالها دولكا inooga soo baxo meel bay ku saka galaan xayalaha macaadinta dhulka laga soo baxo iyo rikaaska duudku faareedkiina meel ay ku saka galaan marka nisaab waa inay xoolaha dhan yihiin markii la leeyahay zaka laga bixinaya qaybo kamid ah waa inuu soo wareego xawl xawlku waa maxay sanadkii waa inuu soo wareego maxaa yeelay arkaantan aanu haysano دينتنا يكون لسنتهاي النبي الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5 حلو قيبيا صدح قيب حل إلى هذا أركان تكملة استمرار بالإلى هذا روح ابن آدم كأه قلبي جيس وحال الربعين وسمرنا كبحن والدائم وكواعض والتوحيدك وإنه الدائم سناده مراء وكل نقضه توحيدك قلبك هذا استمراري بيدهن ولذا علماء وحي دهن بركود مركي للتوحيد سنهيو إن لا الله وصي حل إرادة صح معه وأنت أصعد لا ومتر لنفته كعب حضر قلنا وحيلين ما مقصود كالضمبي يحجب الروح كالسعودي لا إله إلا الله سكوم السعودي ورها الكاسة الله فيرين هياي وحبها هدو مارتاي وتاوى وسلتشيدو ومتكي والله إماضو وليس كمتشرو marka tawxiidku istimraariga mid ka noqonaya waa isaga qaybna waxa la yiraahdaa arkaanta yawmi baa la yiraahdaa waa salaada 24 saaca 5 jeer baynu tukanaa salaada farla wixii sunanahay adigu aad ku darsanaysay baaqadaada iyo awoodaada waa gaar laakiin salaadaha aan tukanno ee faralka ah ee ku dhex jira 24 saaca 5 weeyaan kuwaas yawmi baa la yiraahdaa كل يوم والليل بدح صعدان أركان تصدح ذي الصهر لي حولي بالي هذا سند بيكوك على حجكم مربو إماذا صومكم مربو إماذا زكدنا مربو إماذا زكد مركا وحيكو جرتا هو حول كوكعية وحول جاي حول كوكعية كو جرتا مركا وإنه حول أسوريغو حول shuruudo marka gaar ah oo kuwan caamka aan ahayn ba si jiri doona ayagana oo sida mawaashida oo kale waa inay maaragtay soom wax la yiraahdo oo macnaha foofid ah waa inay samayso ruux marka sakada ay ku waajibayso walaalayaal shuruudaas loo fiirinayaa ruux waxa la doonayaa marka intuu ismiisaamo xaasibu anfusakum qabla an tuhasabu wayani geelu marka meel buu ku saka galaa oo markuu gaaro cadadka geelaheed leedahay meel bay sakadiisu ay ka bilaabataa markii aad mulkido 5 halaad halkaas ay geela sakadiisu ka gudtamaysaa neef ari ayaa baxaya la weligii alihiba haatay tadaboodan si socda hadii isu bedel la dhowri 20 aad ka gaarayso neef ariga aan baa jibaarmi dhowri 20 markii la gaarana ishkin bay isku bedelaysaa لقطنا مالي كوسك كشاء جرا وأنت كسك إنسان سكل بويا لأنني لكن هالكاميرا كجادو قالوا لا هي كذا
وأيضا محين نقنيسا وصدر أرجونا مل وكسك جلايات شره سجنا أو أنت كهوسيس أنا سكلك ويرانين لكن هل كان مركو جارو أي سكلي كنت ميسو ومركو جارو فرتك لعجها لاستعمال شري أو درهم كا يدينار كا لعجته هذي ذهب تاعي ودنانير تاعي شرون مثقال وحلي هذا يكوسك كشاه لبعت المثقال لكن هذا ضدكو أنت بدل مثقال يا حسده سيجرن هيان وحي أجرن هيان خلي هذا جرام ذهب كإن لك جرام يوم علماء مركا إنك استودع ورر بدن يسكت شرتيران لكن ما لهم ده يغير لان عن لان هاي شو الآن علماء يغير حب بدنيهين وإن يحولها مركز من الذهب هايسو من العق هايسو وإن يسديتن يشان جرام بيجارن هذا يسديتن يشان جرام بدنيهين halkaas ayagana ku saka galayaan wixii ka hooseeya ayaga saka luqmay waxyaalaha dhulka ka soo go'a oo sida dalag oo kale iyo beerihii ama timirtii ama iyo wixii la mid ah ayaguna waxay ku saka galayaan 5 usq wax la yiraahdo 5 ritirar 1200 oo mud 1200 oo mud markii uu gaaro raashinkaagu وصوبه وكوزا كينها سجنا وين تكسك بحسه عروضي التجارة يا جناعسي يا بديعة يا وحل الربرجة هي دكامل راشينكها أيقنا ولا حسابين أنا ده العقد كتير تسديتني 5 جرام وذهب العقد بقولين ساعتين نقدان أيقنا ويسكك كلها روح مركب حال الرباع حسابه وصل صعته آخرها ترتا روح من نفتي سنتو حسابيو هنتذن يوحن والصخرة ولا جت جاية إنه ما رتاي برهته ويسمي زامه زكاة مركل الجودة دالو تدك بيس كقدر يلصدان بيس كقدر يلصدان حالة ديدنا بيعرستي زكاة بيعيد هذا فربضنا وقصار وري روح ما رتاي هدو زكاة وكتجو سووا جيل أما الله له أما أريله حنبي من وشجع صلى الله عليه وسلم آخر مركل تبنتي لسيحيه إن ما رتاي جيلي كل حاجة الله كحيني كل حاجة الله كحيني لودي كل حاجة الله كحيني كل حاجة الله كحيني ولقي اللي هي ما هو عقابه ومضان هيو كي إلهي ديرات كهانا وكان مرتاح حولها يكون سمين هيان ديرات كهانا وقاري هاي سكدوا الشيء مرتاح عجيب أويان أنا هذا ود ده لما كولا لي هرس كذا زكذا مكي لبحيو إلهي وقوة فتشيو وشروطي أنت لقاها لحوله هنا اللي هلا زكدي عاد بحسه زكدوا يكون بحلا سكدوا واحد بحلا سيدات سنفري إلهي مركو كهل الله سبحانه وتعالى ولماذا نحولي ذا محاضرة كهل الله ينا وحصري اللي يرادوا هذيك سري حصري وحوري إنما الصدقات أدوات كحصري كينا أي إنما كمتهاي وده علماء مركو يصير أبو فصيرها يعني إنما الصدقات زكدي وحكى لما أهأ وحيون أصق ناتي للفقراء لرب الله وسيدات سنفنا halkaas lagu tirinayaa meelo kale in lagu bixiyo zakadu maya 8 sanfi ilaahay u sheegay 8 sanfina waa in loo ila zakada wali mana 8 sanfi markii la siinhayo qolo kasta waxa la yiraahdaa waa inay ugu yaraan 3 ruux ay ka joogto laga soo reebaa qolada cumalada ee caamiliinta zakada ka shaqeeyo ayaga waaxid hadii la helo ama shakhsi hadii la helo zakada ويكون حيسا لكن هذا ربطين الفقراء زكاة سيسو أمين المساكين سيسو أما قوليها كلا عيد إلهي وكل شهرين سيسو وإن على الأقل زكاة عاد بحين يصدح روح إيا وحكا فربضا وين هتسيسو سنفي كستلو وينو كتشوغو هذا تكو عمي ميسو هذا هل سنفي سينا يسو سيدا مساكين توكا العياد سينا يسا وإن يصدح روح على الأقل أو يران صدح روح ويني كتشوغو سيداد سنفي محيهين المركة سديد سنفيكو وضدك اللي يرادو فقراء وقوي لا إلهي للفقراء ولذا علماء ضد مركي إليهن وإن أي صدح أو يران هيك تشوغان آيات دانك قاعدنا يناوي لهن وصيدا سياق آيات كسعة الجمع بيكسعة فقير لما لهنا فقراء اللي يري ولا جمعين
دام ماشى وجمع تكسير إنه مقدر جمع الصبح وكتر جمعيه أيام عرضاي علماء دنيا كرر راعين إن صدق سكذا مركي اللي بحنايو وحوية رأت سينس إن صدق فيه إلهي بأمرك إنه تحي سيدة دي سنفي بل سيدة دي سنفي عن شاقنا سيدة دي سنفي متك كان أوه الرأي ومتك اللي يرى فقير من هو فقير؟ يا اللي يرى هذا مركب فقير حل يرى هذا وروح مال لهين كسبنا لهين هنتبو أذيك سدو واستعمال المال كسب يشقنا المال روح أسوي حل يرى هذا فقير روح أسوي هذا فقير وياهي من لا مال له ولا كسب يقع موقعا من حاجته باللي هذا موقعا من حاجته والروح مال عن لهين كسبنا عن لهين ودع هيا بوسس كباهيدي سكمله وإن قال لها بيراده كاس اللي هذا فقير فقر بنا شيء ده أضحى ويانه نبينا صلى الله عليه وسلم وقالها إلهي حكام من قلي مركوكها الله هي حياله إلهي كم من قلي وجملي بخلي فقر جيبها كمله بنع كلام كان فيرينه وكي نوصل صعود مسكيننا وأقولها إلهي وأنا مسكيننا إنه لا أنا مسكينة شخص قال بعد ومسكين آيات إنه شاكتي إذا كذا اللي قلت مسكين اللي يرى هذا والروح كسب له أما معه مال حس أهاته عن قوة في الليل ومكافين ومباهدي سدم يستري كريم والروح على الأقل هذه يوم كي وقف الآن لها $10 $5 هيست أفر هيست اللي هيست وحسن لي راه مسكين قلدا صدحات وقلدا عاملين اللي يراهد وقلدا سكده soo ururisa midka kaatibka midka xaashirka xoolaha maartay soo jamciya midka maartay tiriya midka raaca qolyahaas cumalada la yiraahdo waa kuwa caamiliinta ee ka shaqeeya qolada afraad waa qolada mu'allafatul qulubka la yiraahdo mu'allafatul qulub kaasi وجيال بدن بيسكا يالان كران دور نوع بيسكا نقون كران كو وانين هذا صار إسلاميمديسون أي عصبته سي إسلاميمدا إنو تشعليسينه وإيمانكيسو قوي ونقد سكدا نكون تورينه إسلاميمديسا عصب ما إسلاميمديسو من عصبه ومسلم حساهاته لكن قابط فنقرد قالد يا مسلمين أي إسكا هيان أما فرنت اللو يقانو dadka jooga weeyaan waxa laga yaabaa inay dhahan managa xabadu nala dhalatay gaaladun ku gudban inay guuraan oo muslimiinta ay wadanka dhabarkiisa ay tagaan markii soo banaanaado simaartay arinta aysan u dhicin qalbigooda inuu dumayna waxa la leeyahay zakaa waan siinayna maadaama furunta ay joogaan waxa kale oo malaftul qulub noqon kara nin iimaankiisu qawi yahay oo xoog badan yahay لكن تلك الشرف كل حاله ومسلم وكتورينا عن سيدا ويلينا متك النذير كأوه هالك أو كان قوم كيسا كتشوغو ماش متك الرسم قوم كيسو كتشوغو مركان سكدي كتورنو حلقة يابا إنو كان دوانين كده هالك أتشوغي دي حانتي دا لسي يعني كان حانتي دا ساندونا نيو ساو قصو إسلام سيقلب تركيس ومالفة القلوب كاسا قلب كيسا صوتو مينا إننا كتورينا مركا مسلم ما هقالك إننا نسينينا ما كان مسلم كأيين سينينا مؤلفة القلوب قليها صوكالة وين نقون كران لمبركا أفراد وقلدا غارمين تليرا شناب صدا قلدا ديميسن ويان وأن دين قلي نوع دون بدين تهاو قلو معيال كيسيبه قلي أما ديك مسلم أيو كوباتشي أما يسوى فاسقة أيو دين كقلي لكن الطابة ديسة أيو هباتشي كاسنا سكده وانسينا إنايا وان كقب حنا الناس ودين تايسا كنا معتاي بس كقب حيو سلان مدينة معتاي وسيج على متك لحد وقال عريقة مع ضم ذا مركي إنتي لك كتابيو ليراد بعدين تاي كنتو حرب تاعي وانا سكده وانسينا الناس اللي معتاي نجومته لعقتها اللي وصل لجاي
xornimadooda ay ku xidhan tahay ay iskaga bixiyaan. qolada toddobaad waa qolada la yiraahdo fi sabiilillah, waa mujaahidiinta cadowga iyo gaalada la dagaalamaya. qoladana sakada waa la siinayaa iyagana, oo sakadu ay ku baxaysaa diwaankana muslimiintana aan ku jirin oo mushaarka qaadanin. qolada ugu dambaysa waa ibnu sabiilka, musaafirka ninka loo yaqaano weeyaan. marka magaaladaas sakada laga bixinayo, safarkiisa ka bilaabayo waa ka ibtidaynayo ama meel kale intuu ka imaaday mid musaafir ahoo ina goynaya oo socda ha ahaado. kolba ibnu sabiil haddii yahay hantidiisina ay ka fogtahay oo ka dheertay, markaa gacantana wax uu ku haynin, ninkaana sakada isagana waynu siinaynaa oo ku tuuraynaa ibnu sabiilka ah. walaalayaal, sakada markii la bixinayana 8 sinfi baa sakada la siiyaa oo muslimiinta ka mid ah. waxaa intaa ka soo haray oo saka ku baxayso, ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu muusan sheegin, sunnada rasuulkana kumaynan arag sallallahu alayhi wasallam. ahmiyad aad u qaali ah bay leedahay. marka sakadu waxaa loo bixiyo la yiri waa maxay iyo ahmiyadda ay leedahay. kow waa imtithaal liawaamirillaah, waa inaad beegtoono awaamirta ilaahay. markuu ilaahay waa aqiimu salaata wa aatu zakaa, war salaada ooga oo zakada bixiya markuu leeyahay. haddaan sakadii bixinno ilaahay amarkiisa baynu qaadanay. haddaan ilaahay amarkiisa aanu qaadanay oon warka ilaahay aan u midlownay oon ilaahay amarkiisa aanu qaadanayna, haddee sidii loogu talagalay dad ama waddadii loogu talagalay maray, amarkii la saarayna ka soo baxay ayaanu noqonaynaa. waxaa kale oo ahmiyadda ay leedahay ay tahay keenna faqiirka inuu kor u soo kaco. maxaa yeelay nabigeena sallallahu alayhi wasallam markuu saxaabigii la dardaarmay oo zakada qaad, kooda aqniga ka qaad, kooda faqiirkaana dib ugu celi buu yiri. ahmiyadda marka islaamku uu leeyahay waa maxay? waa inay dadkeena ayagoo dharagsan oo qayb tujara ay noolaanin, qaybna ayagoo fuqara oo baahiyaysan oo bastooda aysan noolaanin. si marka ninkan qaniga xoolihiisa uu ninka wax uga siiyo wadda sharciyo uu ilaahay u jideeyay oo xoolihii lagaga qaadayo, kan deena faqiirka ah lagu celinayo. haddaysan sakada ay jiri lahayn, sanad kasta u imaanaysa intuu xoolaha ka gooyo ama geela ama looda ama ariga ama lacagta uu miskiinka ku celinaya, haddaysan jiri lahayn door iyo laba markuu sakada bixiyo kada muxuu dheer ama ninkan xoolo siiyo ama ninkaas wax ku sadaqaysto, wuxuu dhilaa weligay Allah wax ma korku man ka saaraanaya. su'aal baqara lagama gaaro. nima laga sheegay ma soo khatimiyay war ma tukatid baa la yiri. wuxuu yiri waayay waan tukan, laakiin wuxuu yiri salaadu halkay ku joogtaa biir oo waqtigee baan joojin sanadkee ilaa shaqo kasta markii la qabanayo ama hawl la galayo ama wax kasta markii la qabanayo meelu ka bilowdo barbilow iyo bardhamaad bule. marka wuxuu yiri salaadu halkay ku joogtaa waan tukanay. hal yiri salaadu ma badhamaataba inta noosha marka dhamato umba maartay ay ku agtay, laakiin inta noosha kula soconaysa ma geli karin buu taas aan ma qaadi karo arrintaas way u adagtay way u xulusta. marka haddii la yiraahdo ninkan zaka waxaan ahayn ninkan bal faqiirka wax ku celi oo sanad iyo laba wax ku celiyo, maalinka dambe uu ka sii socon. laakiin haddii sakada uu xusuusan yahay waajibkeeda uu gudanayo, sanad kasta markuu sakada bixiyo ka siinayo. meesha marka maxaa ka soo baxaysa aqniyada xoolo ka soo noqday oo fuqaradii noqday. marka walaalayaal, ikhwaani fillah, ilaahay wuxuu na siiyey diin aad-macaan, ilaahay wuxuu na siiyey diin qaali ah, ilaahay wuxuu na siiyey subxaanahu wa tacaala waxaan nafteena ku dahirayno, ilaahay wuxuu na siiyey waxaan cadaabka kaga gaashaaman lahayn, qaabkiisa iyo cadhadiisana aan maaragtay iskaga dhigi lahayn buu ilaahay na siiyey. laakiin innaga iska madax adag oo ina aadam iska ah inuu dadaalo arkaanta islaamka dhammaanteed inuu ku wada dadaalo. marka xogaa zakadaas ma rabin insha Allah taala inaan baraarujiyo dadka muslimaadka ah aan iyo naftayda baan ku baraarujiyo bal dadaalkaas diimeed inta tabarteena inuu istaagno. waqti iska inkaaran iyo zaman iska inkaarana wala marayaa. hada wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.